بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان أردو والسلام يا ما أنت وحن بالله بدونا لسن كني وجوه رئي مايكروسوفت إكسل هروح نصو قاعدنا مايكروسوفت وورد chapter 1 chapter 2 chapter 3 ما أنت وحن قاعدنا دونا أما أن بالله بدونا إكسل وحن ما أنت عشر كني كوك قاعدنا دونا موضوع واحد لو يقان مايكروسوفت إكسل بيسك Excel waa maxay ayaan markii hore fahmi doonaa ka badan waxaan fahmi doonaa waxyaabaha basic ah ee Microsoft Excel ku leeyahay marka ugu horeysa waxaan sharaxaad kooban ka bixin doonaa horta markii hore waa maxay Microsoft Excel horta Excel waa software oo loogu talagalay wax alla wixii calculation ah in loogu shaqeeyo marka aad Excel isticmaalayso ama faa'iido Excel u leeyahay waxa kamid ah wax walba oo xisaabaad ah ama calculation nooc ay rabaan ha ahaadaan in Excel kaaga aad ku diyaarin karto haddii adigu aad u baahan tahay inaad diyaariso balance sheet ama aad diyaarinayso income statement ama aad diyaarinayso trade balance ama wax walba oo calculation ah meel kasta oo excel kaaga aad uga baahatahay awood waxaad u leedahay inaad excel kaaga markaasi aad ku diyaarin karto wax walba oo xisaab ah sidoo kale excel ku wuxuu awood buuxa u leeyahay xisaab dhan walba oo ka timaada inaad adigu aad ku qaadan karto si hadhow aad u soo saarto aan dhahay value ga ama answer ka aad u baahan tahay hadii adigu bangi aad ka shaqeyso oo kale ama economic aad tahay oo kale waxyaabihii xisaabaadka kale lagu diro oo lagu dhaho waxyaabaha xisaabaadka noocaas oo kale soo diyaari excel ka markuu ku kaa caawin doonaa ama faa'iido fara badan uu u leeyahay inuu adiga ku caawiyo waxa ay tahay wax walba oo calculation ah ama xisaabaad adigu aad u baahan tahay inaad excel kaaga aad ku diyaariso dhan walba hadii lagu diro aan dhahay assignment quseeya aan dhahay balance sheet inaad ku diyaarin karto hadii lagu diro assignment quseeya income statement inaad ku diyaarin karto hadii lagu diro personal data calculation inaad adigu aad ku sameyn karto iyo sidoo kale hadii adiga company aad u shaqeyso company-gaas xisaabaadkiisa oo idil inaad Microsoft Excel aad ku diyaarin karto iyo sidoo kale hadii aad shaqsi ahaan taada company aad u leedahay ama dukaan aad leedahay ama wax lamid aad leedahay ina awood buuxda aad u leedahay in markaasi excel kaaga xisaabaadkaaga maalmaha ah ee company-ga aad u shaqeynayso ama midka adigu aad leedahay ina adigu aad ku diyaarin karto muhiimadda ugu weyn aan waxay tahay excel waxa lagu talagalay wax alla wixii calculation ah in lagu diyaariyo dhan walba oo adigu aad uga baahato oo xisaabaad aad doonayso okay marka waxaan rabnaa inaan jabarkii aan sii galno si fahankeenu uu noo sii ballaarto okay marka waxaan ka bilaabin doonaa waxa loo yaqaan introduction marka ugu horeysa waxaan sharxi doonaa waxa loo yaqaan spreadsheet ama sida meesha ka muuqato waxa loo yaqaan introduction spreadsheet waxaan qeexi doonaa saddex shay marka ugu horeysa Microsoft Excel 2010 marka labaadna waxaan qeexi doonaa waxa loo yaqaan spreadsheet marka saddexaadna waxaan qeexi doonaa waxa loo yaqaan worksheet marka afraadna waxaan qeexi doonaa waxa loo yaqaan workbook horta marka koowaadii aan ku bilaabno excel waa maxay horta excel waa program oo loogu talagalay wax alla wixii calculation ah in adigu aad ku xisaabsato dhan walba oo xisaabaad ah sidoo kale excel ku wuxuu leeyahay waxyaabo loo yaqaan formula ah oo loogu talagalay markaasi formulada inay ku shaqeyso data datadana adiga ayaa la iimaanaya formuladana waxay kugu diyaarsan tahay excel kaaga markii formulada aad qorto datadana aad geliso interna aad dhahdo automatic waxaa kuu soo baxaya answerkii marka adiga aad u baahan tahay marka labaad spreadsheet maxaa loo yaqaanaa spreadsheet waxaa loo yaqaanaa leemanka isdhaafaya ee excel kaaga uu leeyahay excelka marka aad muuqaalkiisa aad fiiriso waxaan ku tusi doonaa muuqaal sambal ah oo excelkaaga uu leeyahay tusaale ahaan oo kale excelka marka aad si fiican aad u fiiriso wuxuu leeyahay leeman isdhaafaya kuwa taagtaagan iyo kuwa jiijiifa kuwaas ayaa waxaa loo yaqaanaa spreadsheet hadii wadii lagu dhaho spreadsheet maxaa laga wadaa amal ama ay kugu soo dhacdo waa inaad u fahantaa in spreadsheet laga wado leemanka dhaar isdhaafaya ee excelkaaga uu leeyahay kuwa taagtaagan iyo kuwa jiijiifa kuwa ayaa waxaa la isku yiraahdaa spreadsheet okay marka waxaan kaloo fahmi doonaa waxa loo yaqaano worksheet spreadsheet waxaan u soo fahannay in leemanka markaasi rowga iyo columnka ay leeyihiin tusaale ahaan oo kale markii aan example aan soo qaadano hadda meeshaan waxaan nooga muuqato frame-kii excelka uu lahaa ama wajigii excelka uu lahaa ayaa halkan nooga muuqda wajigaas excelka uu leeyahay meesha waxaa kaaga muuqdo leeman taagtaagan iyo kuwa jiijiifa leemankaas taagtaagan iyo kuwaas jiijiifa ayaa waxaa loo yaqaanaa spreadsheet hadduu hadii lagu dhaho spreadsheet maxaa laga wadaa ama maxaa loo yaqaanaa waa inaad fahmi kartaa in spreadsheet uu yahay leemanka taagtaagan iyo leemanka jiijiifa okay marka maxaa koo nooga xiga marka waxaa koo nooga xiga waxa loo yaqaano worksheet worksheet maxaa la isku dhahaa
worksheet waxaa la isku dhahaa sheet 1 iyo sheet 2 iyo sheet 3. Hal sheet wixii ka badan ayaa waxaa la isku dhahaa worksheet. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan example aan soo qaadano, saddexdaasi oo hoos ku taala ayaa waxaa la isku yiraahdaa worksheet. Sheet 1 iyo sheet 2 iyo sheet 3 ayaa waxaa la isku dhahaa worksheet. Sababta worksheet loogu dhahayna waxay tahay waa shiidadkii lagu shaqeyn lahaa ee adiga hadhow xogtaadii iyo macluumaadkaagii aad soo gelin lahayd. Haddii sheet 1 aan kilig aan ku dhaho, sheet 1 aan dhahay frame-kiisa ayaa kuu furmaya. Haddii sheet 2 aan kilig ku dhaho, sheet 2 frame-kiisa ayaa kuu furmaya. Haddii sheet 3 aan kilig ku dhaho, sheet 3 frame-kiisa ayaa kuu furmaya. Sidoo kale marka saddexdan sheet marka waxaa la isku dhahaa worksheet ayaa la isku dhahaa. Marka hadhow hadii lagu weydiiyo ama lagu dhaho maxaa worksheet la isku dhahaa, worksheet waxaa la isku dhahaa shiidadka excelkaaga uu leeyahay. Marka aad soo excelka marka aad soo kiciso, saddexdan sheet waxay usoo kacayaan si standard ah, mar walba way la socdaan. Sheet 1 iyo sheet 2 iyo sheet 3 markaad excelka aad soo kiciso way la socdaan. Saddexdan sheet ayaa marka waxaa la isku dhahaa worksheet. Waa shiidadkii lagu shaqeyn lahaa ee excelka uu lahaa ee xogta iyo macluumaadka iyo daatada adiga aad wadato aad gelin lahayd. Okay, marka dib aan ugu soo laabano, marka waxaan kaloo fahmi doonaa maxaa loo yaqaanaa workbook. Workbookna xaguu hoos tagaa. Horta marka hore waxaan fahmaynaa workbook wuxuu hoos tagaa worksheetka, sheet ayuu hoos tagaa. Workbooka iyo sheetka ayaa sareeya, worksheetka ayaa sareeya, workbooka ayaana hoos yimaada. Okay, marka si aan u fahanno marka sida ay isku hoos yimaadaan iyo qaabkay u shaqeeyaan, waxaan dib ugu laabanaynaa marka example-ka. Waa karaa marka saddexdan hore waxaan ugu soo qaadan in la yiraahdo worksheet. Sheet 1 haddii kilig aan ku dhaho, meeshaan barxaddan uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa workbook. Workbook haddii lagu weydiiyo waa halka sheetka barxaddiisa ayaa waxaa loo yaqaanaa workbook. Barxaddaas workbookna maxaa loogu bixiyay? Waa meeshii aad ku shaqeyn lahayd xisaabaadkaagii aad gelin lahayd, oo hadhow aan dhahay xisaabaadka aad isugu darin lahayd ama aad kala jar lahayd ama aad isugu dhufan lahayd. Wejigan ayaa waxaa loo yaqaanaa workbook. Waana waxaan lagu bixiyay buuggii lagu shaqeynayo ama meeshii adigu aad ku shaqeyn lahayd ama meeshii xogtii adigu aad gelin lahayd. Sheet 1 haddii kilig aan ku dhaho, workbook ayuu leeyahay. Sheet 2 haddii kilig aan ku dhaho, workbook ayuu leeyahay. Sheet 3 haddii kilig aan ku dhaho, workbook ayuu leeyahay. Marka sheetka iyo workbooka same marka aan dhahay u wada shaqeeya, sheetka ayaa sareeya, workbookana sheetka ayuu hoos yimaadaa. Haddii sheetka aan kilig ku dhaho, workbook oo gooni ayuu wataa, kaas ayaana macnaha lagu shaqeynayaa. Haddii sheet 2 kilig aan ku dhaho, asigana wuxuu wataa workbook u gooni ah. Haddii sheet 3 aan kilig aan ku dhahona, asigana wuxuu wataa workbook u gooni ah. Macnaha guud haddii marka aan isku keenno wuxuu yahay workbook waa meel loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Waxaan ku shaqeeyaa in la geliyo aan dhahay xogtaada iyo macluumaadkaaga aad soo gashato si hadhow markaasi aan dhahay aad u soo saarto value. Tusaale ahaan oo kale, marka aad balance sheet aad diyaarinayso, balance sheetka halkan ayaa ku qoreysaa, meeshaas lagu qoraayo ama lagu diyaarinayo waxaa loo yaqaanaa workbook. Ama haddii xisaabaad kale adigu aad wadatana, meeshaan aad gelinaysana waxaa loo yaqaanaa workbook ayaa loo yaqaanaa. Macnaha guud ee workbookana wuxuu yahay waa meeshii loogu talagalay in lagu shaqeeyo ama lagu sameeyo aan dhahay calculation ama shaqo lagu qabto. Okay, marka dib aan ugu laabano, marka waxaanu soo fahanay waxa loo yaqaano spreadsheet. Ayaanu soo fahanay spreadsheet waa leeleemanka isdhaafaya ee workbookaaga uu leeyahay ama excelkaaga uu leeyahay. Worksheet waxaan usoo fahanay inuu yahay sheet 1 iyo sheet 2 iyo sheet 3 ayaa waxaa loo yaqaanaa worksheet, waa sheetkii lagu shaqeynayo. Workbookna waxaan u fahanay inuu yahay waa sheet kasta oo aan dhahay saddexdaas ka mid ah, mid kastana wuxuu leeyahay workbook. Haddii aan kilig aan ku dhaho, workbookiisa ayaa noo soo baxaya. Workbookna waxaa loo yaqaanaa waa meesha aad ku shaqeynayso oo xisaabaadkaaga iyo xogtaada aad gelinayso ayaa waxaa loo yaqaanaa workbook. Okay, marka wuxuu noo soo qorayaa marka waxa loo yaqaana start excel. Excel marka aad bilaabayso, waxaa qasab ah inaad marka hore aad kili ku dhahdo start button, kabacdi aad kili ku dhahdo program, kabacdi aad doorato office, kabacdi aad kili ku dhahdo Microsoft aan dhahay Excel. Excel qaabka loo soo kicinaya iyo qaabka loo soo kicinaya MS Word waa isku mid. Wax farqiya u dhexeeya ma jirto xagga aan dhahay starting markii lagu sameynayo. Keliya aan dhahay meeshii Word aad kili ku dhahaysi ayaa waxaa kanna waxaad kili ku leedahay Microsoft Excel. Mar alla marka aad kili ku dhahdo, waxaa kuu soo baxaya wejigii ama frame-kii uu lahaa Microsoft Excel.
sida hadda noo muuqato excel iyo word farq weyn ayaa u dhexeeya. Word meeshaan leemankan isdhaadhaafaya ma uusan lahayn, waxay ahayd meel cad oo bannaan. Sababta meel cad looga dhigana waxay tahay in wordka aan dhehe waxaa loogu talagalay wax loo yaqaano text in wax lagu qoro, laakiin wuu ka duwan yahay Microsoft Excel. Excelku wuxuu leeyahay leeleeman isdhaadhaafaya iyo wuxuu leeyahay cell. Sababta leemankaas loogu sameeyeyna waxay tahay in xisaabaad la geliyo, xisaabaadkaasna aan dhehe looga shaqeeyo, formula loo isticmaala, hadhowna uu kuu soo baxo answer. Formuladan adiga ayaa quraya, xogtana adigaa la imaanaya, wabacdi markaa inter dhacdana waxaa kuu soo baxaya markaasi valuegii aada sugaysay. Tusaale ahaan oo kale, haddii aada u baahan tahay 20 lagu daray 20, waxaad dooranaysaa kuwaan seel ka mid ah dooranaysaa, kabacdi waxaa leedahay equal 20 lagu daray 20 inter ayaa leedahay waxaana kuu soo baxaya 4. Isugeyntu inay tahay 4. Okay, marka hadhow haddii lagu weydiiyo oo lagu dhaho farqiga u dhexeeya Microsoft Word iyo Microsoft Excel muxuu yahay? Farqiga labada u dhexeeya waxay tahay Microsoft Word waxaa loogu talagalay wax alla wixii calculation ah, Microsoft Word waxaa loogu talagalay wax alla wixii tagasti ah in macnaha lagu qoro. Tusaale ahaan oo kale, haddii aada u baahan tahay inaad page aada qorto, haddii aada u baahan tahay inaad qorto 20 page, haddii aada u baahan tahay inaad qorto 1000 page, haddii aada u baahan tahay inaad qorto 500 page, wax alla wixii qoraal ah ayaa waxaa loogu talagalay Microsoft and Word. Laakiin Microsoft Excel asigana muxuu uga duwan yahay? Microsoft Excel asigana waxaa loogu talagalay wax alla wixii calculation ah in adigu aada ku xisaabin karto. Waayo marka aad Word-ka aada joogto 2 lagu daray 2, haddii aad dhahdo aan dhehe inter 4 ma kugu soo baxayso. Laakiin marka aad joogto Microsoft Excel 2 lagu daray 2, inter marka aad dhahdana waxaa kuu soo baxaya answer ah 4, oo macnaheedu ay tahay Excelku waxaaba loogu talagalay wax alla wixii xisaabaad ah inuu markaasi uu ku shaqeeyo oo isku geeyo adoo markaas isticmaalaya wax loo yaqaano formula. Okay, marka waxaan kasoo gudubnay marka aan dhehe sharxaadii marka frameka guud oo Excelkaagu u lahaa. Markaana waxaan u gudbaynaa waxa loo yaqaano parts, qaybaha uu ka kooban yahay Excelkaaga ayaan u gudbi doonaa. Qaybaha uu ka kooban yahay waxa loo yaqaano workbook-kaaga ayaan u gudbi doonaa. Meeshaan waxaan ugu qoran waxa loo yaqaano exploring the part of the workbook. Workbook-kaaga qaybaha uu leeyahay ayaa macnaha sharxi doonaa. Workbook hadday waxaan ku soo tilmaamnay, hadaan dib aan ugu soo u laabano, hadday workbook waxaan ku soo tilmaamnay meeshaan barxadda ah ee bannaan ee hadda flat aan ku wareejinaya ayaa waxaa loo yaqaanaa workbook. Sababta loogu bixiyana waxay tahay waa meeshii lagu shaqeyn lahaa oo xogta markaasi aan dhehe lasoo gelin lahaa. Meeshaan marka workbook ah qaybahay ka kooban tahay ayaa hadda sharxi doonaa, marka iyadoo u kala qaybinayno dhowr qaybood oo soo socota. Marka number one workbook wuxuu leeyahay wax loo yaqaano columns, number 2 workbook wuxuu leeyahay wax loo yaqaano rows, number 3 workbook wuxuu leeyahay wax loo yaqaano cells. Saddexdaas ayuu had iyo jeer workbookaaga ka kooban yahay. Saddexdaas haddii mid ka mid ah uu maqan yahay, workbookaaga ma dhammaystirna ama workbook lama dhihi karaba. Haddii column uu maqan yahay, workbook lama dhihi karo. Haddii row uu maqan yahay, lama dhihi karo. Haddii cell uu maqan yahay, lama dhihi karo. Okay, marka waxaan fahmi doonaa column maxaa loola jeedaa, row maxaa loola jeedaa, cellna maxaa loola jeedaa. Column waxaa loola jeedaa alfaha taagtaagan ayaa waxaa loo yaqaanaa column. Alfahan taagtaagan ee horisanta ee vertical-ka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa column. Alfaha taagtaagan ayaa waxaa loo yaqaanaa column. Column kaskana wuxuu leeyahay magac u gooni ah. Column kan koowaad wuxuu leeyahay magaciisa waxaa yiraahdaa A. Column kan labaadna magaciisa waxaa yiraahdaa B. Column kan saddexaad ee taaganna magaciisa waxaa yiraahdaa C. Column kan afaraad ee taaganna magaciisa waxaa yiraahdaa D. Column ku magac ahma jiro. Column kaska wuxuu leeyahay xaruuf u gooni ah iyo magac u gooni ah. Hadda hadii lagu dhaho column maxaa astaan u ah? Number 1 waxaa leedahay column waxaa loo yaqaanaa waa vertical, waa wax taagan. Number 2 astaantiisana waa xuruuf. Column waxaa lagu aqoonsadaa inuu taagan yahay, astaanta labaadna uu leeyahay inuu leeyahay wax loo yaqaano xaruuf inuu leeyahay. Tusaale ahaan sida meesha nooga muuqataba, column-kan taagan xaruuftiisa waxaa la xarafta lagu aqoonsado waxaa la yiraahdaa B. Column-ka saddexaadna xarafta lagu aqoonsado waxaa la yiraahdaa C. Hadda marka waxaan fahmay hadii lagu dhaho column waa maxay? Column haddii lagu weydiiyo waxaad ku jawaabaysaa number 1, column waxaa loo yaqaanaa alfahan taagtaagan ee xaruufta astaanta ay u tahay ama lagu aqoonsado. Okay, marka waxaan sharxi doonaa marka maxaa loo yaqaanaa rows. Okay, marka rowna waxaa loo yaqaanaa xarfaha ama leemanka jiijiifa ayaa waxaa loo yaqaanaa row.
row asigana marka hadii uu jeefo maxaa astaan u ah waxa astaan u ah number meeshii hadaa kolomka xaruuf ay astaan u ahayd rowgana markaan astaan waxa u ah number ayaa u ah rowga koowaad waxaa la yahdaa ee jeefa number 1 rowga labaad ee jeefana waa astaan waxa u ah number 2 ilaa laga gaaro aan dhahay 100 rowga aan dhahay 20aad hadda filaarta aan ku aadinaa astaantiisana maxaa u ah number 20 haddii markaa dii lagu weydiiyo oo lagu dhaho farqiga u dhaxeeya column iyo row waa maxay waxa ku jawaabi kartaa ama casharka ugu gaaban ama jawaabta ugu gaaban aad ka bixin kartaa waxay tahay farqiga u dhaxeeya ayaa wuxuu yahay column waxaa lagu aqoonsadaa waa vertical astaantiisana ama waxa lagu aqoonsadana waa xaruuf rowna waa horizontal waxa lagu aqoonsadana waa number midna waa vertical midna waa horizontal vertical waxaa ah columnka horizontalna waxaa ah rowga okay marka midka aan dhahay verticalka ah maxaa kala la socda waxaa kala la socda waxa la yiraahdo aan dhahay xaruuf hadda hadii lagu weydiiyo oo lagu dhaho column b xagee tagaysaa column b ayaa ku aadinaysaa filaarta marka ku aadisa macnaheedu maxay tahay positionka hadda aad joogto waa columnka labaad ee loo yaqaano column b haddii lagu dhaho marka row 4 tag maxaa samaynaysaa fallaarta ee waxaad ku aadinaysaa row 4 markaa ku aadisana maxay tahay hadda waxaan joogaa row 4 oo ah horizontal jeef row waxaa lagu aqoonsadaa inuu jeefo kolomkana maxaa lagu aqoonsadaa inuu taagan yahay sidoo kale row maxaa kale lagu aqoonsadaa hadii uu jeefo number ayaa la socda kolomkana hadii uu taagan yahay maxaa la socdo xaruuf ayaa la socoto intaa marka waxaan fahmayaa in si fiican loo fahmay labadan okay marka waxaa ka hor noogu xigta waxa loo yaqaano cell cell wuxuu ka dhex abuurmaa ama wuxuu ka imaadaa kolomka iyo rowga meesha ay ku kulmaan ayaa waxaa ka abuurmo waxa loo yaqaano cell tusaale ahaan oo kale kolom a iyo row 1 meesha ay ku abuurmaan ama meesha ay ku kulmaan ayaa waxaa loo yaqaanaa cell si aan u fahanno marka dib aan ugu laabanno marka workbookgeena waa kan marka workbookgeena kolom a-gaasi iyo row 1-kaasi meeshaas yarta ah ee madowga u saaran yahay waxaa loo yaqaanaa waa cell cellkaasna wuxuu ka dhex abuurmay meesha ay iska gooyaan row aan dhahay kolom a iyo row 1 haddow cellkaas marka waxaa leedahay magaciisa waxaa la yidhaahdaa a1 waa a1 marka maxay ka timid a1 waxay ka timid kolomkii oo laga soo qaatay xaruuftii rowgii oo laga soo qaatay numberkii ayaa markaa waxaa loo yaqaanaa a1 b1 markii lagu dhahana maxaa seelka labaadna maxaa loo yaqaanaa b1 marka macnaheedu maxay tahay kolom b oo laga soo qaatay bgii iyo rowgii oo laga soo qaatay 1kii haddii c aan tagana marka macnaheedu maxay noqonaysaa seelkaasi seelkaasi wuxuu noqonayaa c1 haddii midka d aan hoos tagana marka macnaheedu maxay noqonaysaa seelka d hadii hoos tagana macnaheedu marka maxay noqonaysaa macnaheedu marka maxay noqonaysaa d1 haddow marka hadii lagu weydiiyo oo lagu dhaho seelka loo yaqaano a5 soo qabo maxaa samaynaysaa koo waxaad tegaysaa kolom a kabacdina waxaad tegaysaa number 5 markaa filaarta aad ku aadiso positionka markaa aad joogto waa seelkii 5aad haddii lagu dhaho marka aan dhahay seelka loo yaqaano da 15 tag haddii lagu dhaho number 1 waxaad tegaysaa kolomka da-da ayaad tegaysaa kabacdina waxaad ku aadinaysaa 15-ka iyo da-da meesha ay iska jiraan halkaa ayay iska jiraan halkaas ayaa marka waxaa loo yaqaanaa da 15 halkaas ayaa marka waxaa loo yaqaanaa da 15 hadda waxaan u maleya inaan fahno marka hadii lagu weydiiyo oo lagu dhaho cell maxaa loo yidhaahdaa cell waxaa leedahay waa meesha ay iska gooyaan ama meesha ay ku kulmaan waxa loo yaqaanaa aan dhahay kolomka iyo rowga haddow seelka markii magac loo bixinayana waxaa la sameeyaa marka ugu horeysa filaarta waxaad ku aadinaysaa seelka aad u baahan tahay koo waxaa samaynaysaa kolomkii ayaad tegaysaa labana waxaad tegaysaa numberkii markaa meels aad doorato seelkaas aad joogto magaciisana marka waxaa la yidhaahdaa adoo da-1 ama da-5 adoo markaasi ka bilaabaya xaruufta kabacdina ku xijinaya numberka intaa marka waa fahna weli marka waxaan ku jirnaa waxa loo yaqaano exploring the part of the workbook ayaan weli ku jirnaa okay markaana waxaan sharxi doonaa 4 qaybood oo ah 4 qaybood oo aad iyo aad u muhiim ah ardaydana aan mar walba u sheegaa in 4 qaybood mar walba ee maskaxda ay ku hayaan waana 4 qaybood ee ugu muhiimsan marka aad excel aad joogto mar walba oo aad excel aad isticmaalayso 4 qaybood way ku soo mari doonaa mar walba waxayna kuu soo mari doonaan siyaabo kala duwan
Okay, marka waxaan sharxi doonaa marka koobaad maxaa loo yaqaanaa active cell. Number 2 waxaan sharxi doonaa maxaa loo yaqaanaa name box. Number 3 waxaan sharxi doonaa maxaa loo yaqaanaa formula bar. Number 4 waxaan sharxi doonaa maxaa loo yaqaanaa formula. 4 ayaan sharxi doonaa. Koo waxaan ku bilaabayaa active cell maxaa laga dhahaa. Active cell waxaa la dhahaa Excelka marka aad joogto, dib aan ugu laabano. Excelka marka aad joogto wuxuu leeyahay seelal fara badan ayuu leeyahay. Seelalkaas faraha badan, halka seel ee ka mid ah ee adigu aad doorato, seelkaas aad dooratay ayaa waxaa loo yaqaanaa active cell. Tusaale ahaan oo kale, hadda waxaa noo dooran seelkaas ayaa noo dooran. Inuu noo dooraya marka maxaa noo cadeynaya? Waxaa noo cadeynaya madow square ayaa saaran. Haddii madow square-kaas uu kuu saaran yahay, macnaheedu waxay tahay seelkaas ayaa hadda active kuu ah, diyaarna u ah inaad wax gelin karto. Kuwaan kale hadda active kuu ma ahan. Laakiin awood buuxda waxaad u leedahay seelkaska oo ka mid ah inaad dooran karto. Ama kor ha ahaada, ama dhexda ha ahaada, ama geeskan ha ahaada, ama geeskan kale ha ahaada, ama hoos ha ahaada. Awood buuxda ayaad u leedahay seelkaska oo ka mid ah inaad doorato. Macnaha guudna wuxuu yahay active cell, macnihiisana wuxuu yahay seelasaan midkii adigu aad doorato, kaas ayaa wuxuu kuu noqonayaa active cell, oo macnaheedu ay tahay seelka hadda kuu shaqeynaya ee diyaar u ah inaad adigu wax gelin karto, ama aad wax ka tiri karto, ama aad xisaab gelin karto, ama aad formula ku isticmaali karto, ama laba xisaab aad kula jari karto, ama laba xisaab aad isugu dhufan karto. Seelkaas aad dooratay ee aad one click aad ku dhahday kuwan ka mid aad dooratay ayaa waxaa loo yaqaanaa active cell. Haddii seelkan mid ka mid ah click aad ku dhahdo madowga hadda meeshaan saaran camal ayaa midkii aad doorata kuu fuulaya. Hadduu kuu fuulna marka macnaheedu waxay tahay seelkaas ayaa hadda active kuu ah, kuwa kalena active kuu ah. Kuwa kalena active waxay kuu noqonayaan marka adigu aad doorato. Haddii aadan doorin active kuu noqon mayaan, haddii aad dooratana aan dhehe active ayay kuu noqonayaan. Okay, marka maxaa kaloo noogu xiga marka? Waxaa kaloo noogu xiga marka wax loo yaqaano name box. Name box waxay sheegtaa ama waxay tilmaamtaa ama waxaaba loogu talagalayba seelkii active-ka ah ee aad doorato in magaciisa ay kuu sheegto. Tusaale ahaan oo kale, aan dib ugu laabana marka Excelkeena. Tusaale ahaan oo kale, seelkan seelashan seel ka mid ah ayaan doortay. Haddii seelkaas aan doorto, haddii aan rabo inaan ogaado seelkaas magaciisa, meel ayaa jirta aan dhehe laga ogaado. Meesha laga ogaadana waxaa loo yaqaanaa name box. Name box shaqada ay qabatana waxay tahay seelashaas Excelkaada ku yaala midkii aad doorato magaciisa ayay kuu sheegtaa. Name boxna waxaa la dhahaa halkaas aan ku aadinayo falaarta ee kor ee ku qoran tahay A1, meeshaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa name box. Waxay tilmaamtaa ama waxay sheegtaa ama waxay kuu muujisaa seelkii aad doorato magaciisa. Tusaale ahaan oo kale, hadda seelkaas ayaa noo dooran. Wuxuu ku leeyahay seelkaas hadda kuu dooran waxaa la yidhaahdaa A1. Haddii kan ku xiga aan doorto, wuxuu ii qorayaa aan dhehe B1. Haddii kan ku sii xiga aan doorto, wuxuu kuu qorayaa C1. Haddii kan dacda aan doorto, wuxuu kuu qorayaa aan dhehe D1. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay meeshaas oo kor ah ayaa waxaa loo yaqaanaa name box ayaa la yidhaahdaa. Waa boxkii tilmaamayay seelka adigu aad doorato magaciisa. Haddii kuwan mid ka mid aad doorato, ama kor ha ahaada, ama dhexda ha ahaada, ama bilowgaanba ha ahaada, wuxuu kuu tilmaamayaa markaasi aan dhehe magacii. Hadda name boxka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran sidaad noo muuqato A1 ayaa ku qoran. A1 marka macnaheedu maxay tahay? A1 wuxuu ka wadaa seelka hadda aad doorato magaciisa waxaa la yidhaahdaa, kolomka uu ku jiro waxaa la yidhaahdaa A, rowga uga taagan yahayna waxaa la yidhaahdaa 1. Horaa usoo sheegayna seel markii aan dhehe aad tilmaamayso, marka hore xaruuftaa soo hormarinaysaa, marka labaadna nambarka ayaad ku xijinaysaa. Hadda marka wuxuu ku leeyahay seel kasta oo aad doorato magaciisa halkan ayaad ka heli kartaa, waxaana meeshaan lagu magacaabaa waxa loo yaqaano name box. Hadda haddii lagu dhaho name box, shaqada ay qabata maxay tahay? Shaqada ay qabata waxay tahay seeliskan meesha ka muuqdo midka adigu aad doorato ayuu markaasi magaciisa kuu tilmaamayaa. Okay, marka maxaa kaba marka aan dhehe noogu xiga? Waxaa noogu xiga marka waxa loo yaqaano formula bar. Formula bar waa meel muhiim ah. Formula bar waa meel tilmaamaysa xisaabta adiga aad soo saartay. Ma waxaad ku soo saartay formula, mise waxaad ku soo saartay aan dhehe waxaan formula ahayn, ama seelkaasi waxa ku jira ayay kuu muujisaa. Tusaale ahaan oo kale, formula bar si aan u fahanno dib ayaan u laabanaynaa. Waxaan ku laabanaynaa workbook-geena ku laabanaynaa.
formula bar meeshaas cadaanka ah ayaa waxa loo yaqaan formula bar meeshaas cadaanka ah ee flat-ta aan ku aadinayo ayaa waxa loo yaqaan formula bar meeshaas cadaanka meesha ilaa min bilow ilaa iyo geeskaas cadaankaas flat-ta aan ku aadinayo ayaa waxa loo yaqaan formula bar okay marka meeshaas marka maxay macna ay ku fadhiisaa markii aan excel-keyga aan joogo maxayna ii tilmaamaysaa maxaana ka faa'iidayaa waxaad ka faa'iidaysaa tusaale ahaan oo kale excel-kan cell ka mid ah ayaan click ku dhahay waxaan geliya number ayaan geliya number marka aan geliyo wax alla wixii aan geliyo halkaas ayay kasoo muuqanayaan wax alla wixii aan geliyo halkaas ayay kasoo muuqanayaan tusaale ahaan kale example kale lacag ayaa inta waxaan ku arkay waxaa ku qoran afartan afartan doolar afartankaas doolar ayaan waxaan rabaa inaan ogaado siday ku timaaday ma waxay ku timaaday lacag aan dhahay afartan caadi ah loo geliyo mise waxay ku timaaday formula markaan afartanka aan kilig aan ku dhaho meesha afartanka aan kilig aan ku dhaho halkaas waxaa kasoo muuqanaysa ama afartankii oo caadi ah oo qofka dhow waxaa dhihi kartaa afartankaani formula kuma imaanne si manual caadi ahaan ayaa afartan meeshan ugu qortay ama hadhow haddii formula uu isticmaalne halkan ayaa waxaa kasoo muuqanaya formulada uu isticmaalay laba lacag oo isku daray ama laba lacag oo kala jaray ama laba lacag oo isku dhaftay ama laba lacag oo markaasi aan dhehe fashion uu isticmaalay halkaas ay kasoo muuqanaysaa waana meesha lagu kala saaraya xisaabaadkaaga formula may ku yimaadeen mise caadi ayay ku yimaadeen waana meesha inta badan hadda jeer aan dhehe laga fiiriyo markii excelkaaga aada isticmaalayso okay marka weli marka waxaan noo socda marka barnaamijkeen ayaa noo socda marka waxaan kaloo sharxi doonaa marka waxa loo yaqaana formula waxaan kaloo sharxi doonaa maxaa loo yaqaanaa formula formula waa equation oo loogu talagalay in lagu xisaabiyo valuega adiga marka adiga aada doonayso tusaale ahaan oo kale formula waxaa la yidhaahdaa equal formula waxaa la yidhaahdaa labo equal labo lagu daray labo waxaa soo baxaya aan dhehe value valuega soo baxaya marka wuxuu yahay waa totalkii aada sugaysay formula aan dhehe lama dhaho formula lama dhaho cabdi oo lagu daray cali waxaa soo baxaya xuseen formula ma ahan formulada waxay tahay in formula marka aada isticmaalayso formula marka aada isticmaalayso ee weliba excelkaaga aada joogto waxaa shardi ah formulada waxay leedahay qaab ayay u dhisan tahay qaabkaas ay u dhisan tahay haddii formulada aada raacdo xisaabtaadi waxay kusoo baxaysaa si sax in markaasi ansarkii uu kugu soo baxo haddii laakiin formulada qaabkay u dhisan tahay aada khilaafto hadhow formuladaasi kuma shaqayn doonto ama waxaa kuusoo baxaya dialog box ku dhahaya formuladan aada isticmaashay waxbaa ka qaldan ee soo sax laakiin haddii formula nidaamkii loogu talagalay inaad isticmaasho hadhow markaas formuladaadu waxay noqon doontaa mid jihadeedii ay saxan tahay okay marka nidaamka marka formula loo isticmaalo marka maxaa ka mid ah formulada number one sharcigeeda koowaad wuxuu yahay inaad ka bilowdo equal equal ayaa caadi u qoraysaa iyadoo markaas equalka caadiga equal marka aad qorto kabacdi waxaad leedahay waxaad ku xijineysaa number labaatan lagu daray labaatan kabacdi waxaa leedahay inter waxaa kuusoo baxaya afartan laakiin haddii aan dhaho haddii igwalka aan ka boodo oo aan dhaho labaatan lagu daray labaatan wax aan dhahee ansar ah ii soo baxaya male waayo formulada wejiga koowaad ee ka bilaabanaysa ayaa waxeeba tahaybo igwal sign haddii marka adigu aada khilaafto oo igwalkii aada ka boodo hadhow markaas formulada ma kuu shaqaynaysa ama anada example kale igwalkii waa qortay waxaa tiri aan dhahee labaatan wax kale haddana waxaa tiri aan dhehe spacea baxday haddana waxaa tiri labaatan oo dhexdii aan dhehe ama calaamadii balaaskii ama minuskii ama timeskii ama dividekii ma aadan gelin hadhow markaasi aan dhehe formuladi ma ku shaqaynayso formula marka waxaa loo baahan yahay ku shaqaysaa ko waxaa ka bilaabaysaa equal kabacdi waxaa qoraysaa number kabacdi waxaa ku xijinaysaa balas ama minus kabacdi waxaa qoraysaa number kale wabacdi markaas waxaa leedahay inter waxaa kuusoo baxaya markaasi valuegii ama ansarkii marka adiga aada sugaysay ayaa markaa kuusoo baxaya intaasaa marka waxaa loo yaqaanaa parts of the work boogii ayaan weli ku jirnaa chapterkeeni maanta aan dhehe chapterkeeni waxaan ku qaadan doonaa kalabar ayaan qaadan doonaa cashirkeeni maanta inta ayaan ugu sameynaa sababta aan ugu sameynaa waxay tahay excelku wuu ka adag yahay wordka excelkana waa meel aada iyo aada muhiim u ah marka waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaan si aan dhehe sharxaad badan aan uga bixin marka waxaan samayn doonaa chapterkii halkan ayaan ku simi doonaa qaybta noo dhimana insha allahu tacaala waxaanu qaadan doonaa wiiga kale ee soo socda hadduu ilaahay caafimaad nagu gaarsiiya ayaan qaadan doonaa marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh